way ku kasbanay inaan raahada arsenal oo horyaalka labada 2022 labada 2023 horyaalkeedii arsenal way ku kasbanay waxaan eegina kulankan waxa kulan manchester united oo joodayn leh manchester united oo kale waxa ay ku arsenal koon jirtay waxaan ahayd koox loo dhigay askarjiif arsenal waxaan tiri inaga maya annaga nabaga ban kartaa manchester united waxaan aragnay arsenal si wacan u ciyaareysa dadaalaysa xataa mirki ugu dambeeyay xilligan ay goolka dhalisay dagaalamaysa taa arsenal ma inaan aqoon laakiin markaa imi ku waxaan socono culayska ugu badanna waxay ku sameeyeen macalin pep guardiola ay u sheegeen inuu iska daba socdo kooxda arsenal oo natiijada ay gaadheenna waa horyaalka inay usii dhawaadaan oo ay noqdaan championshipka ay qaadaan championka horyaalka ebelka wiilka reer ukraine ee sinchinko ayaa isagu caawa ahaa dahabka amaba luulka ku jiray gudaha garoonka wadarkiisa uu dhiibay uu baxay ninkan baaltuu kusoo galay baaltri baan leeyahay haddana waxa adarkiisa inu dhexda joogay uu weerarka joogay isku xid fiican uu sameynayay kooxda uu isaga laftarkiisa uu hujuumna la geliyey daafacna uu la geliyey marka waxaan ka wadaa muxuu usoo fasaxay pepe guardiola kooxda mahadiyad ahaan buu siiyey ninkan hortay sishinko ciyaartoy manchester city muhiim kama ahayn ciyaartoyguna inuu muhiim noqdaa kamanaysan kooxa kadib isaga xataa qeyb uu ka ahayn lasoo fasaxo uu arteta dhinaca ku macalin kuxigeen waxaa loo ninkan laydhahda sichinko sinko waxaan arkaynay caawo kale sichinko waa shaxda gardiyoola ciyaaro kubadda markuu haysto dhexdiisu gelaya markaa kadib shaaka galay halkiisii tirigii kubadda buu furfaya marka waxaad moodaa beeb gardiyoola kale hubka lagu dagaalamayo hubka lagu ciqaabayo inay isaga fariisa kusoo baxsadeen saa markan leenahay waxaan ognahay sichinko waxaan ognahay gabriel jose soo maqan caawana wuxuu ina tusay tayada uu leeyahay inuu kulamada waaweyn ciyaaro waxaan daawnay xataa imika goolka ugu dambeeyey siduu udhigay marka waxaad moodaa beeb guardiola inuu khaladaadku ugu weynu galay inay ahayd inuu iska soo daayo ciyaartoy saasoo kale tayada uleh marka dhexe ku geli kara marna baala hoose ku geli kara cabdisalaan thomas barty waxay arsenal amaba taageerayaashoodu ku andacoonayeen inuu ciyaartii hore ka maqnaa bal caawa filashadii laga qabay ma soo baxday mise waxba iska bedelay ni thomas barty ciyaartoy aada u wanaagsan guulaha ugu waaweyna qeyb ka ah saa markanu leenahay arsenal intuu joogay iyo intuu ka maqay waa kala mid sanadkan wuxuu uga badbaaday arsenal dhaawaca aada ugu yar arsenal aynu soo noqono thomas barty waxaad moodaan udhexda manchester ba burbursaday taa bedelkeed markaa saa lena kasmera ka maqnaa oo ah wiil udhigma isaga kuna dhow oo taya ahaantiisa oo kasmera markuu xaggaa ka joogay iyo markuu xagga joogo wa jiray markaa waxaad moodaa thomas bartyga caadiga ahaa thomas barty hadduu dhaqaqo arsenal way dhaqaqdaa arsenal markasta thomas isaga ka duuliya sanadkii hore afar ciyaarood ayuu ka dhaawacmay championka ku wayan afar ciyaarood marka waxaan ugabna arsenal sanadkan ciid uguma dhawey inay qaado horyaalka waaye manchester oo kale cabdisalaan usoo noqono khaladaadkii manchester samaysay waxaa kamid a tabareheedani inuu khaladaad badan sameeyey meeshii kasmera ka maqan dhexdaadii way daciifsan tahay afar dhexa ku ciyaar antony iyo ninkan dheere hollandiiska ayuu ku ciyaaray labadoodiiba garoonku dhex taagnay weerarka rashfordo keliya weerarka noqday dhexdii dhammayd ee manchester ba waxaa maamulanaya odegaard iyo thomas barty waxaa ka khaldan positionka freedo kale afarta dhexe kusi wanaagsan xilli hore keen bedelka imika goo manchester united in laga badiyo guuldaradaasi qeyb waxaa kaa macalinka waa bedelo sameyn caadiya way hadaba imika markaynu eegino bedelada uu sameeyeen labada macalin gaar ahaan macalinka culadaska badani saarnaaya inta badan dee xariiqdiisa lagu ciyaarayay waxau ahaatee somaha eric ten hag bedeladii sameeyey ma noqdeen kuwo culayskoodii ka qaada bedel alaali iyo bedel caad u sameyn jir fred fred xilli muu keenay fred fred iska keeso xataa ku bilaaw fred waa afar dhaca iskaga ciyaar sad kula ciyaaraysay marka weerarka hore waxaad leedahay antony iyo hageeyo iyo rashford antony rashford geeyo ama wiilkan dheeriye hollandiiska iyo iyo rasha geeyo laakiin saddex waxaan ku ciyaaraya weerara dhexdaadiina ericson oo dhowlistan jira iyo mactomin oon xirfad saasoo silaan iyo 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 bruno fernandes dhexdan arsenal mar walbabruno gebigi bruno wuxuu dhaqaaqaa mar kasta oo khad dhexe osigiisii ka dambeeya kubadiisu bruno xidhisna male raacashana male laakiin waxay leedahay dhiibtuurid bay leedahay tuuristi in badan mayna arkin taana waxaa qeyb ka ahaa in manchester united oo kale marka weerarkii keliya wuxuu noqday rashford sababta ugu weyn egtana afarta dhexdaas ka cer
ku ciyaar weeydi saddex weerar inaan kan Rashford nay kadi Garnacho iska ciyaaro kontrataaga saxaya marka qayb buu ka yahay macallin Erik ten Hag guul darada laakiin ma ila qaadatay inay hilib leeyaan inay noqdaan iska ficnaayeen wiilkan Holland ka imid ee Hollandiska iyo waliba sidoo kale Anthony maadaama ay garoonka waxba ka dhex qabanin ever bay ahayn caar oo kugu raacsanay aad bay ever ahayn guul darada qayb ka ahayn Anthony kale qof ma dhaafi karo qof walka ku dhaafana uu ku celinaya xukunaya soo gaaray soo gaaray marka waxaad moodaa rash oo kaliya mid kale khaladaadka ay Manchester sameeyay waxa kamid ah dhexda daafac aad ah waa misaaka goolkii kooda kasta waa misaaka halka salaad daafacan mar walba inta ku furantahay ka horeysa inta markasta ku furantahay difaac oo khaladaad badan goolay gool kasta haddii kale imkoon ognay nimba jabiyo farka way filiro kale ku duugso dhaaday waxa jabiyay waa misaaka dhinac ka jabiyay goolka marka khaladaadka Arsenal caawi u qalantay guushan waxaan ina tusaar Arsenal inay horyaalka hadiiba ay dhaaftay Manchester United oo ah kooxda kaliya qabata markasta calaamadeena Manchester United ayaa qabata Arsenal marka waxa ina tustay ila dhamaadka haddii aan qasbanahay inaan naaro waxaan daawan karnaa kooxdi qaadaysay horyaalka 2023 waana Gunners iyo Arsenal sidoo oo kale waxa wada ciyaaray iyaguna kooxii Wolves iyo waliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyaga laftirkooda caawa Haaland bay ismuujiyay saddex gool buu dhaliyay saddex yeer bay ku badiyeen bal Haaland inuu goolasha uu sii kordhiyo 20 gool dhaliyo horyaalka halkee ay maxay ka noqonaysaa Haaland waxaan mudayr formkiisa dib ugu soo celistay Haaland formka kama qana maalmi u jabeey goolashiisu aad buu yaraan gool badan uu dhaliyay sa imika waxaan daawanayaa dub uu soo laabtay City oo kale guushan yadoo way u baahnayd oo way shan dhibcood oo amka laga horeeyay marka loo yaray imika waxaan xilkii lagu qaadi jiray goolasha ayuu hadda taagan yahay miya ka gool buu dhalin doonaa galis weydiin yahay saddexdaad ma lagu qaasi maa sanadka haa sanadka hore iyo 25 maraya way waxaan markaa arki karnaa 2-3 iyo 4 iyo 5 inaan aragno baar qafku ma yaabi karno meeshii wariyahan cajiib ah jooga oo 3-5 gool iyo 4 gool iyo markaas si walfi soo kala galabta ugu ku cadaabeen waxa mooda Manchester City imika inay iyada lafteedu aan fadhiyo hadda wixii ka dambeeyay fadhiyo mar hadii Manchester United oo la garaacay noocaas maxaad u maleeyaa kooxii yar raahe Arsenal ay gudeen sabord kuma la fufay Cabdisalaam way adayd ma satay Khalid Daawud intaasii waxaynu ku soo afmeeri doonaa kulamadii habeenkan caawaan di ku tala galay ee uu weynaa kulanka u dhaxeeyay kooxaha Arsenal